aqyar shaki kuma jiro in da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ay caqabadooyin fara badan kala kulmaan nolosha ay ku dhex nool yihiin ee ah tan reer galbeedka taasi oo ay kaga soo boqoleen ku noolaashahooda waddan aad kaga fog oo ah waddankeenii hooyo ee Soomaaliya haddaba waa maxay dhibaatooyinka ugu badan ee da'yarta Soomaaliyeed ka qabsada ku noolaashaha qurbaha qasatan waddamada reer galbeedka sidee baysay markaasi dhalintu kaga dabaalan karaan dhibaatooyinka noocaas ah haddaba dawadayaal iyada ah dawadayaal waxaanu ka wareysanaynaa aqoonyahan Soomaaliyeed oo la yiraahdo Yusuf Sheikh Umar isla markaasina ka yimid waddanka Australia isla markaana ku sameeyay cilmi baaris la falgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqamada reer galbeedka iyo waliba sida markaasi xal laga gaari karo umuraha iyaga ah aqoonyahan Yusuf Sheikh Umar waxa uu shahaadada PhD da ku diyaariyaa jaamacad la yiraahdo La Trobe University oo ku taala dalka Australia isla markaasina cilmi baaristiisaas iyo umuro kale oo la xiriira waxa uu gobolkan Minnesota u joogay inuu wax fara badan ka ogaado dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan isla markaasina isla barbardhig uu la sameeyo da'yarta Soomaaliyeed iyaguna ku nool waddanka Australia hadaba Yusuf Sheikh Umar oo studiyaha Somali TV nagu soo booqday ayaan jeclahay bal inaan barnaamijkeena maanta ku soo dhaweeyo ee Yusuf ku soo dhawow Somali TV Maxamuud waad ku mahadsantahay soo dhaweynta adiga iyo daawadayaasha iyo community-ga Soomaaliyeed aad bay u mahadsan yihiin Yusuf inaguna sidaas la mid ah ayaan kaaga mahadnaqayna waxyaabo fara badan ayaynu barnaamijkan maanta iskula soo qaadi doonaa haba u badnaato umurtan aad cilmi baarista ku sameynayso ee ku saabsan la falgalka dhaqamada reer galbeedka iyo dhalinta Soomaaliyeed iyo waliba isbarbardhigga dhalinyarada ku dhaqan gobolka Minnesota iyo waddanka Australia marka bal waxaad iiga warantaa marka ugu horeysa inagoo umuraha u gali doona maadaama aad ka timid waddanka Australia Soomaali fara badanna ay ku dhaqan yihiin waa sidee hanaanka nolosha ee dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Australia Maxamuud aad iyo aad baad u mahadsantahay guud ahaan waddanka Australia horta waa waddan adduunka ka fog waa waddan Soomaalidu waxay aad u jeceshahay laga helo oo geel qofkii caana geel iyo cad rabana wuu iman karaa populationka ama tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 20 jiro koobkii ugu dambeeyey waa waddan sidaasa 20 milyan yaa lagu qiyaasaa dadka ku nool ee Australianka Soomaalida haddaan usoo laabto Soomaalidu waddanka waxay tagtay waayo hore mathalan xilligii isticmaarka waxa la oran jiray Siemens oo maraakiib kala socon jiray badmareen ama badmaaxyo dhowr qof oo mataqaana tagtaan maqlay kabacdi laga soo bilaabo xilligii xorriyadda arday baa loo diray waddanka ardayda inta badan nasiib xumo waxbarashada mayna dhammaysanin habla cadaanay iska guursadeen si sharciga ay u helaan oo waaga mataqaana ku adka caruur mataqaana isku jirana way u dhaleen laakiin tira aad iyo aad u yar ayay mataqaana ahayd taariikhan inta la xuso nin la yiraahdo Cabdullaahi ayaan u baano annaga hadda ku magacaabna aabaha Soomaalida Australia ninkaasoo la yiraahdo wuxuu tagay 1969kii waxaa nasiib wanaag ahayd ninkaa inaan la kulmay waxyaalo badanna uu mataqaana ii faa'iideeyey Soomaalida badankeedu waxay tagteen 1991kii ama 1991kii wixii ka dambeeyay dagaalkii sokeeye tiradeeda waxaa lagu qiyaasaa si guud ahaan 15,000 ilaa 20,000 yaa Soomaalida ku nool waddanka lagu qiyaasaa magaalada aan deganahay ee Melbourne ayay u badan yihiin oo ku taala state-ka ama gobolka Victoria waxaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 10,000 inay ku nooshahay waa qiyaasoon wax dhaba mataqaana lama hayo markaan barbar dhigo bulshada meeshan ku nool community ahaan ama jaaliyad ahaan xaqiiqatan wuxuu kuwa meeshan jooga way naga fircoon yihiin dhinaca shaqada tira ahaan waad ku badan tihiin meeshan laakiin xagga waan ku yarahay welfare-ka xagga inta badan dad aad u badan ay mataqaana ku nool yihiin noloshood ku tiirsan tahay lacagaha welfare-ka xoog badan waa tahay marka waa sidee nolosha marka ay timaado isdhexgalka dadka Soomaaliyeed ee waddanka Australia ku dhaqan iyo dadkii reer Australia ahaa ee waddanka degana markay Soomaalidu u timid waa sidee hanaanka isdhexgalkooda xaqiiqatan waxaa la yiraahdaa bulsho markay soo qaxdo ay waddan kala timaado falgalkeedu wuxuu ku xiran yahay dadka loo yimid sidee u qaabileen sida daraadeed Soomaalida ku nool meeshan iyo kuwa ku nool Australia Canada Ingiriiska way kala gadsan yihiin waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ee meelaha tagayna isla dadkii u yihiin isku meel kiin isku gobol laakiin dadkii loo yimid sidee u qaabileen ama guryahooda ugu faran bay ku xiran tahay Soomaalida xagga ku nool waxaa lagu tilmaamaa dad invisible ama dad aan aad loo arkin dhexgalkoodu aad mataqaana u hooseeyo
isagoo loo tirinayo dadka mainstreamka ama dadkii waddanka loogu yimid oon aad iyo aad mataqaana ugu furayn mataqaana soomaalida, laakiin meeshan kalarkii ama midabkii madoobaba ku badan waddan maraynku fursado oo iska furfuran weeye oo dadku way dhex galaan. Marka wuxugow waxaad oran kartaa ma furfura sida meesha loo furfuran yahay ma ay ahaa saasaad oran kartaa? Marka maxay dadka reer Australia ee Soomaalida ee ku dhaqan ee waddankaasi mustaqbalkoodu u muuqdaa? Marka haddii xirxirnaashan fara badan ay waddankii ka jirto, iyagiina dad qaxooti ay yihiin, dhinaca waxbarashada oo kale matalan haddaad tusaale iga siiso, qaabab noocee ayay dadka Soomaalida ee gobolkaasi uga soo dhex muuqanayaan waddankaas? Niyaha horta waa waxaada diraasaad iyo baaritaan un maxamed lagu sameeyo, laakiin xaqiiqatan waxay tahay mustaqbalka bulsho kastaba waxaa laga akhristaa waxa la yidhaahdo dareenkooda iyo markaad su-aal weydiisa waxay higsanayaan. Sanadkii hore ingiriiskana waan tagay Australia, waan deganahay meeshana waan imid, waxaad arkaysaa ama kuu muuqanaysa kuwa ku nool ingiriiska iyo kuwa ku nool Australia ma fiicna himiladooda ama yididiladooda mustaqbal waddankaasi joogitaan ama wax ka qabsi. Meeshan haddii la barbar dhigo halkanaan ku noolahay, waxagoo dadka iyo dowladda aada u sarreyso, inkastoo dadku aynan isku wada mid ahayn dhanka iyo waxbarashada. Taa waa dhallinyaradana gadaal aan kaga hadli doonaa. Waxbarashada waa la bartaa, waxaa jira services ama adeeg aada u xoog badan. Dhalinta waxbaranaysa ama da'yarta runtii waxaa la oran karaa dhinacaas waan ku fiicanahay, waa la caawiyaa. Inkastoo dhalintu ay u arkaan qaar badan ay leeyihin haddiiba aadan shaqo ku helin waxbarashadu macno weyn kuma fadhido, laakiin meeshan aad arkayso ardaygii markuu qalin jabiyey ama high school ama jaacad dhameeyey in xafad loo sameynayo damaashaa, taasoo ku tusinaysa inuu middle class gelayo waxbarashadii miraheeda uu guran doono. Farqiga noocaasna uu jiro. Waa tahay, haddaan usoo laabano marka arrinta ugu weyn ee aad adiguna cilmi baarista ku sameynayso ee ah la falgalka dhaqamada reer galbeedka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, arrintaas iyada haddaad marka si guud warbixin iga siisid, baaritaan baad ku sameynaysaa, ilaa iyo hadda waa maxay muuqaalada kaaga muuqan kara dhaqamadan reer galbeedka dhalinta Soomaaliyeed ay kusoo dhex galeen? Si guud horta marka loo ego, waxaan rabaa inaan wax yar xuso oon hoosta ka xariiqo. La falgal marka la yidhaahdo waxaa lagu saleeyaa afar aragtiyood. Aragti la yidhaahdo assimilation milan, taa kasoo horjeedkeeda oo la yidhaahdo isolation oo ah go'doon, mid dhexdhexaad oo la yidhaahdo integration oo ah dhexdhexaad, iyo mid la yidhaahdo mataqaana marginalization oo ah labadiiba in laga go'o, dadkii loo yimidna in laga go'o, kuwii aad ka tirsanayd oo communitygah ama jaaliyaddan in laga go'o. Marka ilmaha Soomaalida ama dhalinta Soomaalida ama bulsho kasta oo soo qaxda ama soo gulatay afartaasay soo galaan, waxaad ii sheegtaa aan kala qaadno afartan qaybood ay u kala baxayso. Midda ah ka tegida bilmathalan aan ka bilaabo kiisii ka tago oo kii kale ku dhex milmayo, bal taasaan marka hore jalecno. Midaasi runtii waa midda ugu khatarsan. Waa mid qofku uu aamino dhaqankiisi inuu xun yahay, luqadiisu inay xun tahay, diintiisu inay xun tahay, xitaa hadduu awoodo kalarkiisi inuu xun yahay uu bedeli karo, uu bedeli lahaa. Marka qofku sababahaasaa keena taa, waxaa horta la isagoo filaya dhaqanka uu yimid inuu mataqaana fiican yahay, waxyaala badanna inuu ku gaarayo dadka haddii uu dhexgalo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha sababa qofku inuu isleeyahay waxyaalo fursado haddaad dadka aadan dhexgelin, oo matalan tusaale ahaan aadan khamrada la cabin, oo gabar aadan mataqaana girlfriend ka yeelan, waxaa laga yaabaa inaadan position ama jago fiican aadan helin. Marka taasi waxay keentaa qofku inuu dhaqankiisii ka tago, sidoo kale lagamana soo dhaweeyo dadkii dhaqankooda u galay. Waxaa laga yaabaa afka in looga qoslo, in mataqaana albaabada loo furo, inuu mataqaana gabar saaxiibada yeesho, laakiin xaqiiqatan waxaa la internally ama guud ahaan dadka loo tagay waxay u arkayaan waxa la yiraahdo antisocial, qof oo lid ku ah bulshada iyo dhaqamadeeda oo xididadiisii goynaya marka qof aan meel la ku sugnayn. Qofkaas inta badan marka gaangiyada qaar ka mid a halkaasay ka dhashaan way soo noqdaan, markii laga naco dhaqankii ay qaateen koodiina ay kusoo noqon waayaan gaangiyaa iska samaysma. Qaar extreme bay noqdaan, habaan noqdaan dhinaca diimihi gadaal wax influence ku sameeya, oo markay kasoo noqdaan ay ogaadaan in la necab yahay dhaqankoodii bay kusoo noqdaan, waxay noqdaan extreme kale. Marka kaasi waa assimilation, colaad bay u qaadaan, yacni dadkii diiday koodiina markaa si ay dib dadka ugu soo laabtaan waa inay xaalka aada u bedelaan. Marka Soomaalida aan kaa dhexgala aada uguma badna, way jiraan laakiin